ملاسن موج رهيرا مسكحني دوني دو ملاسن موج رهيرا كامير تي معنى سماركي أرسولا السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا برنامج كلام بشدة عاوة لا أنت أفكر سواء إذا عدى فويس أوف أصله أنا يو أفتح محمد هذا من دمو أيا إذا لسه عدينا أيا برنامج هنا عاوة جدا أنا حقصق على هنا ومرتي إنه أه نن حلبان أه معلن سكولنا أه ولغم عابو عبر ساق محمد حسين أيا خد تلف كجرا إسقى ما قاسي أنكور صندورنا بل ضد حافظه دكر عاويين يسيدو كره dibaatada corona virus ee dadka Soomaalida halkaas jooga ee inta uu ka og yahay inaan bal aan su'aalo ka weydiino iyo waliba qaabki uu caawiyeen dadka ay isbitaalada ugu tageen oo waliba TV-ga wadanka Sweden ay ku soo qaateen warka iyo barnaamijyo kale oo kala duwan ku soo qaateen dad Soomaaliyeed caan u riyay iyo kabid ahaa oo markaas isbitaalka ugu tagay oo markaas ay halkaas u qabeen waan u gudagalna insha Allah goor aan si fogaan halkani waa voice of Oslo ku soo dhawaada برنامج أرماه برشادة عاوة راديو بويس أوف أصلو أفتح من دلو واتا هاي عبر ساق محمد حسين خسرو إذا عدا بويس أوف أصلو هبين كان عاوة ولا الوادو هاي محسنين عبر ساق محمد حسين وحا كبرتي ودنك سويدن لساقه كبحي لبجع معدود مد وحا كقاتي مستر ديجري ايو كقاتي او مركاسي دقالها اه ايو مد كلاو كقاتي بجلر او مركاسي وحبرشا اه ومعاني كالاسكا سقالات ويسيدو كلانا waxa uu wax ka caawiyaa dhinaca xafada oo markaas arimaha bulshada xaqeeda ah sidoo kale 2014kii waxa uu ahaa xiliban xafada Eskilstuna ayuu ahaa marka taariikhasi kulli intaas aan ku ognahay inta kale oo idin doona insha Allah laha waxaan arkaynay TV-ga dawladda oo adiga iyo dadka Soomaali ah oo lacag wada ku soo qaateen bal arintaas maxaa keenay ay tahay badan oo Soomaali ah ee habeenkeeda cadda caawa ka dhigisanaya bal u sheeg bal walaal waxa weeye aan horta sida guud cudurkan coronavirus ee wadankan maareeyta aad u aasayay ayaanu anaguna maareeytay wadankan Sweden wuxuu ka mid yahay wadamada uu cudurkaasi saameeyay marka waxaan u soo ka bilownay markii hore too inaannu dadka Soomaalida wacyi gelino oo aanu maareeytay warbixinta aan gaarsiino oo si wanaagsan u gaarsiino annagoo markaa sameynay golayaal aanu warbixinta ku gudbino iyo aalado aanu dadka warbixinta ugu gudbino aaladaha waxaa ka mid ah annaga oo isu direynay maareeytay qoraalo xagga telefoonada ah oo fariimo ah iyo iyadoo la sameeyay oo dhalinyarada hormuud ka tahay ee aanu sameynay WhatsApp group oo ay magaalada inteeda badan akhyaarta dhakhaatiirta macallimiinta turjubaanada ay ku wada jiraan oo halka aanu warbixinta isku weydaarsano golaha ayuu marka fikirku ka dhashay in bulshada dirino maadaama dadka isbitaalada ku jira ay dadka Soomaalida ayna qayb ka yihiin in aanu muujino oo tusno in aanu yaani anaguna dadaalkaas ay dhakhaatiirta iyo baad caafimaadku wadaan aanu qayb ka noqono lacag baanu marka ururinay oo aanu golahaas WhatsApp-ka ayaan ku midaysanahay aanu ka ururinay kadibna guddi baanu u xilsaarnay guddiga ayaa markaa maalin qada ah waxay geeyeen isbitaalka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha arrintan aad baa loo soo dhaweeyey oo meediyaha ama warbaahinta Sweden aad iyo aad ayay noogu ammaaneen waxayna
يعني فعل كده يشم مدن واقرتي مركا بل سؤال شيء أنكود يوصل لو أصل لعبه بل نصكوا بل العقد على الروسين كسكوا ما أورجانيزيشن أنت سنتي هن ميا سكوا القانتين مسا ضد كلو سويدن سويدش أو وضد كل شيء أو مركا أن أركيني ودوين كتاعن وضد إنفورميشن السينا يعني تي في كأركيني تحس ميا كشر القانتين مسا ذيك كسوا هن إدكم أسحب قامه مايا أنايا أوشن أنايا يا سهل قاني أو مركيرون أنتي ذات بدن أو سوماليا وعذر كانوا وحيليي أو ما قبل كنا نقول أنو دجن هاي وقبل كلا بعد السويدن عذر كان قالوا سامييي مركي لجربه قبل كعاصمة استوكهولم سيدا درت أنايا يا سهل قاني وحنو أرجن الشعب كيجا وليب سوماليا in mararka qaar kood aanay warbixinta sidii la rabay u gaareynin marka waxaanu go'aansanay inaannu anagu isu tagno oo aanu golaha isku wareysano oo aan warbixinta qofkii jiran laga warqabo marka aanu taayadi daboolay oo warbixintii weydaarsanay oo aanu isku sameeynay oo dadkii warbixintii aanu u wada gudbinay oo meelii masaajidada la xiray oo meelii dadku ay ku kulmi jireen oo maqaayadaha la xiray oo aanu warbixintii si fiican aanu isugu gudbinay ayaanu go'aansanay inaanu bulshadana hawsha xoog galay oo dalkan Sweden laga wado aanu qayb ka noqono waxayna noqotay tallaabada aanu qaadnay ee aanu cunto ugu geynay dhaqaatiirta tallaabo yani aan hore loo sameyn oo aad iyo aad dadka iyo dalka u soo dhaweeyay lacagta aad arursan imisa gaaraysaa والله العدد ما بدناين أو وحويان ما العدد بدنا ما هين سبب سواء كل مالين أو كذا أبغى نقول ترى جلي مركا كذا ير أو أبي قرايو وحنا لبسا عضو دمنا يعني ولا اللي حكونا كران أو يقول إيش العدد تقصو أوروبيني وأنا أنت إني إيه إلى هذين كبدنا وأوروبين كرني لكن مركا هذا تجنيد كنا أفترض يشان بق ملا عين دكاتير كان كالياش أنا قبل أوجيني مركانو يعني أنت عيوك كأيتابين يرادين أنت أمبارني أو أنا ما ركت عيجيني وهم من السلام مركا وحي أهيدين ماذا عادك الصومالية دان كم سوقانو أو ما ركت عي أن موجينو إن أنا بوشة تن قيد كان هاي تبي يدفع بكرة قيد قادنا إنه arintaas aad bay u soo jiidatay maaragtay idaacadaha iyo warbaahinta annaguna aad baan ugu faraxsanahay adar ruuxeeda waxaan ka fikireynaa talaabadii labaad oo aan qaadi lahayn si aanu dadka iyagana wax ugu qabano intii u gaarsiino ummadda kale ee waddanka nala degan eena aanu maaragtay iyagana hawsha la wado aanu qayb uga noqono waa gartay macal iskuul baa tahay bal waxa ka wadin lahaa wadamada Scandinavian sida Denmark iyo Norway iskuuladku way xiran yihiin marka la xanaanada iskuuladka carruurta mid ka dhaxay dugsi dhaxay ah iyo kan sare iyo waliba jaamacadaha way xiran yihiin oo guriyaha jooga baa jira Sweden waa sidee xagga iskuuladka iyo waxbarashada Sweden dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn inta waa la xiray dugsiyada xanaanada ilaa dugsiyada hoose dhexe oo ilaa fasalka sagaalaad ah waa furan yihiin marka waxa weeyaan waddanka kaliya baan u maleynayaa oo maaragtay Scandinavianka ah oo maaragtay in iskuulada furaadaan run ahaantii Sweden waxay qaaday dib u dhexaya in waddankii oo dhan la xiro iyo in waddanka oo dhan uu furaado meel u dhaxaysa ayay qaaday iyagoo eegaya in hadii dalka oo dhan la xirona dhibaatadeeda ay tahay maxaa yeelay dhaqaalihii iyo dhinac walba waa baaba'aya hadii dalka oo dhan la furona cudurkii baa fidaaya marka meel dhexda ay qaadeen ayaan macalinka ahay waana loo khudbeeyay warbixina waana la siiyey waxa weeyaan dugsiyada xanaanada ilaa dugsiyada dhexe sababaha macnaha loo xidhi waayey waxa ugu weyn caruurta yaryarka ee ilaa sagaalaadka dhigta ma aha meesha dhibaatada ugu weyn ay ka jirto oo cudurka fiditaankiisa iyo xataa
كفافتان كيف جذبته آدم يلا يوم معها إلى هذا إسكول عذرك كفافي أو لباتيي لما هيو سببتا هي سبب كلو أه أو أه دي إسكول هذا الحيرو وحي نقول إيسا شقالة بدن أو مهم أو نغاتير تكمي أو كمي ديهين إنه عروري قريق اللي جوغان مركا عروري قريق اللي جوغان نسامين با إثبتان كي كي يرى نيسا وين يمالي مركا إلا إسوغو ميتانو أو نغاتير تي إي عاصمات كي نو أشقيهو أيام ما ركتاي إسكولة دي أفر لكن معلمين تتسالان وكلتو خطرت وجودة إن عدو كان وقبل أو معلمين توايلك أما معلمين عدوك كلا قبة أمرا يبي لها ضيانه يو فتح ذكابن كرانه نلام بالوسني عروت يجا روحه خطرت وجودة أما حنسن أما يجا نلام بليه هنا لوسني لكن ذك عاقمات كقبة إسكولا ذك شيء عروت يوم معلمين تعالج إلافة الكسجالات waxa dawladdu go'aansatay ila amar damme oo dib ah yimaado hadda xaalku yahay in sida lagu wado bay go'aansadeen waxa kartay ee kuwa looga shakiray in cuurku ku dhacay ama cuur kale qaba ee la fasax qaadan haya ee yaa lacag siinayna sawto ah ee halkan wadankan waxa loo yaqaan barmateelinka ay galayaan oo markaas meelaha lacagaha bixiya sida kamunaha ay lacag sarayaan idinweynka iyo waliba meelaha naaf loo yaqaan marka bal xaqiin waasle Sweden halkan kulli dawladda nidaamiya gaaraba la sameeyay hadda oo sharciyada hore wax laga bedelay marka maamulka iskuulada oo kale iyo waxa isku raacaya waxa laga yaabaa in aan bala fasixin ee guriga ay joogaan oo guriga ka soo shaqeeyaan oo guriga ay marka duugsti ilmaha uga soo diraan oo iyo guriga jooga shaqada ay qabtaan marka maadaama aanay xanuunsanayn oo uu si taxadar ah iskuulka laga yaabo inuu uga maqan yihiin laakiin nidaam baa jira oo kulli waxa weeye mar walba nidaam baa loo sameynaya laakiin sida guud Sweden sida ayay dooratay hadii laakiin la dareemo in iskuulada oo cudurku ku ka bilaabmay ama la dareemo iskuulku inuu ku dhex yaalo xaafad ku fiday marka dawladdu waxay xaq u leedahay markiiba inay xirto laakiin hadda habka Sweden aad baa loo amaanay oo wadamo badan baa adduunka ka hadlaya oo eegaya in weli hadda dalka Sweden wuxuu ka mid yahay dalalka dadka yar ay ku dhinteen markii loo eego adduunka dhibaatada ka jirta marka in la isu miisaano weli oo dhinaca dhaqaalaha dhinaca bulshada dhinaca waxbarashada caruurta ruuxooda waxaa la leeyahay hadii iskuuladii laga fasaxo qaarkood guriga bay joogi maayaan oo banaanka tegayaan oo cudurkii waa laga yaabaa in aanay waxba isbedelin waxaa kaleeto jira caruur badan oo hadii aan joogi karin oo familo waaweyn ah oo caruurta guriga ay dhib ku tahay waxbarashadina ay xataa dhaafto awalba ay ku liiteen marka ilaa khatar weyn ay timaado oo sababi karta in aan iskuulkii la wadi karin waxaa la go'aansaday in iskuulku sii socdo waa gartay bal waa sida xaaladda Soomaalida dalka Sweden degan waxaan maqlaynay 12 qof ayaa ku dhintay magaalada Stockholm iyo hareeraheeda dhaqaatiirta Soomaalida se ma sameeyeen warbixino iyo ka hortagyo ay soo marinayaan dhinacyada wargeysyada iyo waliba dhinaca TV-yada iyo waliba raadiyaha jiraan runaantii waxa weeyaan dadka Soomaalida ah dad adigu badan oo Soomaaliya baa dhintay laakiin dhibaatadu taay caafimaadka ama hay'adka caafimaadka ee isbitaaladu waxa weeyaan warbixintoodu waa sir marka ma oranayaan kan baa cudurka u dhintay oo wadankaasi uu ka yimid oo sida uma faahfaahiyaan Soomaalidu badanaaba iyaga ayaa qiyaasta marka wax warbixin cilmi ku dhisan ma aha way qiyaasaan oo waxay yidhaahdaan tusaale ahaan oo kale qofkaas cudurkaas u dhintay ama qaarkoodba waa loo sheegaa marka yacni lambar go'an oo cilmiyaysan oo dhaqaatiirtu sheegeen oo la dhihi karo intaasoo qof ayaa cudurkan u dhimatay horta ma jiro laakiin dad badan baa dhintay dadka dhintay qaarkood cudurkan bay u dhinteen qaarkood cuduro kale u dhinteen qaarkood waxa weeyaan siyaabo kale laakiin waxa weeyaan dhaqaatiirta Soomaalidu warbixinta iyo wacyigelinta ayay qayb ka yihiin waxa ay sameeyeen maaragtay fiidiyowyo badan oo dadku ku hadlayaan idaacadaha iyo la hadleen balse waxaa jira joornaalo iyo ururo cunsuriyaho dadka naceb waxyaa oo raba inay
cudurkii ku leexiyaan dadka soomaalida ah iyo ajaanibta kale oo yiraahdaan cudurka iyagaa fidinaya ama xaafadahoodu u badan yahay ama maaragtaye sidaa yiraahdaan way jirtaa bilowda iyo guud ahaan waddanka Sweden iyo xataa ajaanibta kale in la sahlabay arrinta way jirtaa oo bilowgii hore Norway way naga horreysay iyo waddamo kale oo badan in aanu marka hore si caadi qolayn baa jirta waqtigaana cudurka uu xoogaa fiday laakiin hadda saddexdii wiigo ugu dambeysay soomaalidu aad bay u qaateen shuruucdii iyo awaamiirtii lasoo dejiyey ee hawshana si fiican bay ku socotaa haddana waxaad moodaa in dadkii dhimanayay iyo ay soo yara yaraanayaan laakiin daana oo qoraal ah oo warbixin ah oo cilmi ku dhisan oo cisbitaal ka soo baxdo intaasoo soomaaliya dhimatay intaasoo carabaa dhimatay intaasoo yuhuudaa dhimatay intaasoo isu dhishaa dhimatay ma hayno sharciyana maaha in lasoo saaro waa gartay fasaxa waxaa jira oo xilliyada camal soo gala bisha abriil easter loo yaqaano ama boska loo yaqaano wadada iska dareeba ku yaqaano boska feeriya marka fasaxaasi idinku ma qaadanaysaan haa fasaxaas waa jira hadda beribu noo bilaabanayaa iskuulladu waa fasax usbuucan soo socda oo dhan waxaa jiray fasaxa ardada waxbaa loo dhigi jiray ardada duruusta qaarkood ayaa muddo saddex beriya lasoo celin jiray oo fasaxa ayaa loo kala bari jiray oo barna iskuulkay dhigan jireen barna fasax bay noqon jireen taa waan joojinay oo iskuulkoo dhan waa fasaxadda dalkana waxaa si guud lagula dardaarmay oo ra-iisul wasaaraha Sweden uu qoamiyo iyo hay-aadka caafimaadku in la yareeyo isu safarka iyo meelaha la aadayo oo dadku ay guryahooda ku ekaadaan iskuulladana la joogo marka iskuulladana macnaha dadku ay guryaha ka joogaan oo aanay meel kale aadin marka dardaarankana waa jira fasaxaasna wiilkan buu bilaabanaya waa gartay waxaa weydiin rabay sidee yihiin in soomaali dalka Sweden joogto ma yihiin dad isku xiran oo organization la oo xagga dowladda markay wax dhacaan qoto la xiriira mise horey iyo organization kala duwan ayay leeyihiin marka magaalooyin kala duwan loo eego iyo caasimada loo eegabo run ahaantii soomaalida labaan u kala qaadaynaa waxaan u kala qaadaynaa waqtigii hore oo nabadu jirtay oo cudurkan aanu jirin oo adduunku iska caadiga ahaa waagaas waxa weeyaan soomaalidu run ahaantii ururo badan baa dalka ka jiray magaalo kasta waxaa laga yaabaa ururo badan inay ka jireen oo maaragtaye urur walba iskii uu shaqaynayay midnimada iyo isku xiraanta dadka soomaalida ahi waagaas ma aanay fiicnayn waa jireen ururo iyagoo si caadiya keligood u shaqeeyo wanaagsan laakiin wax isku duubni ah oo maaragtaye soomaalidu ay isku duuban tahay oo hal urur ay tahay oo kale ma jirin waxa weeyaan meelaha qaarkood kala daadsanaan baa jirtay magaalooyinka qaarkood way iska wanaagsanaayeen laakiin hadda markii uu dhacay dhibaatada tan oo ay dhacday soomaalida waxaad moodaa inay isu soo dhawaadeen oo khatartan ay ka wada shaqaynayaan magaalo walba waxa weeyaan magaalada daniga aan deganahay ilaa saddex urur afar urur baa ka jira oo ururo dhalinyaro ururo haween oo soomaali ah laakiin hadda markii ay isu timid hadda markii la isugu yimid maaragtay arrintan cudurku uu dhacay waa la isu wada yimi ururna meel baa layska dhigay oo in soomaalidu iyadoo wada jirta oo soomaali ah ay wax walba sameeyaan oo hadda arrintan aanu samayn arrimo kaloo dhamma waa soo wadnaa magaalooyin badanna isku duubnida ayay soomaalidu muujiyeen waa wax fiican weeye waxaan rajaynayaa in soomaalida ay xilliga isduubnaaneed ay hadda ay tahay rajaynaya insha allah waxaan waxa weydiin rabay waa sidee xagga shaqada iyo waxbarashada soomaalida sidee ku yihiin wadanka Sweden shaqadu run ahaantii sanadihii ugu dambeeyey haddii aan idhaahdo tobankii sano ugu dambeeyey dadka soomaalida ay aad bay dhinaca shaqada ugu soo badanayeen weliba waxa aada noo farxad geliya oo ay run ahaantii maaragtay aada u soo batay dadka xirfadleyda ah oo dhalinyarada u badan oo dadkan la yidhaahdo second generation ama jiilka labaad oo dadkii waddanka gaashameeyadii yimid dadkii ay dhaleen
أو جامعة كبر حي أو دكاتير له أو إنجنيير له أو مارك تايد دكالة يهنا عليه أو حسابي له أو مارك تايد دكات أو حرف الليل ده أيارون تي أرو بطي وعذرك يساعد في سيد الدولة دي أسبتالله ده إيو فرمشيهاش دكات اللي يرضى أيو كشقين أيه وين سوق بدن أيانو جامعة أرض بلوجتا وهكذا يقول أرو بدن دكات حرف ستدأ أو إسكح الناشة وهذه عن لا تكسيلي هذه عن لا تكون مسسك ولا هذه عن لا تكون ملاك كله وهي آت كله كشقيا يجون آت بيرون أنتي وصوب بدن يان مركا وسؤال آت بيرون كشقيا ستا إن على واحد برا شذا مركا إيه هو هي أنا كان يتمان كيسنا وجود مني سؤال آت بي وصو ونعكسنا يان لما برا روج بعدلا برا روج وحويان ardayda oo helay dad ay ku daydaan oo walaalo ama qaraabo ama Soomaali kale oo dhalinyaro ah oo kacsanay marka hebel xoo muslimiyay dadka lagu daydo baa waxay u noqdeen inay dadka dhalinyarada ay firfircoonaato oo ay meel iskadaan waxa kale oo iyagana ay caawiyay oo baraarug kale ah waalidinta oo run ahaantii iyagu ruuxoodu fahmay qaab tacliimeedka wadanka Sweden oo ama iyagu caawiyay ilmaha ama caawinaad kale u raadiya ama iskuulka taga oo yiraahdo nabo caawino marka dhinacaasna way baraarugeen oo aad iyo aad bay u soo baraarugeen marka aad baa wanaagsan tahay waliba waxaan jeclaan lahaa inaan hadaan ku dabo hadda markii iskuuladii laga fariistay oo Norway iyo Sweden iyo meel walba dadka ee iskuulada fadhiyaan guryaha waxaan waalidka fari lahaa hadii ay waqtigu noo masaaxayo dhowr arrimood oo aan jeclahay ardaydu in ay iyo waalidiintu sameeyaan si aanay dib ugu dhicin waxaan waalidiinta fari lahaa ahaantii hadda ardaydu guryihii bay fadhiyaan ardaydu markay guryaha fadhiyaan ciyaalku waxay ismoodayaan inay fasaxayeen halka waxaa dhacaysa in ardaydii iskuulkii ay sidii la rabay aanay u dhigan marka waxaan waalidiinta hadda wadaa oo aan jeclahay isagoo af Soomaali inaan diyaariyo laakiin waxaan kula sii dardaarmayaa waalidku ardayda inay u sameeyaan qorshe isagoo iskuul aadayo kale uu soo kaco ka soo qaad subaxdii uu soo kaco sagaalka ama la soo kiciyo kadibna uu labisto oo sidii nin iskuul aadayo oo kaleeto isdiyaariyo kadibna miis ama qol loo diyaariyo halkaa uu fariisto oo la yiraahdo ilaa iyo qadada inta ka horeysa waa inaad intaan iyo intaan aad qabataa uu shaqeeyaa hal mar oo nasashaa la siiyaa inta qadada ka horeysa qadada kadibna halkaa hal saac la siiyaa fasaxa oo ilaa lix saac ilaa toddoba saac oo kaleeto kadibna uu hawshii dib ugu noqdaayo ilaa iyo galabtii saddexda ilaa afarta uu wadaa una markaas aad ugu dadaalaa maaragtay waalidkuna isha ku hayaan habeenkiina hurdada xataa waqtigii horeeto xataa haddaan la seexanayn in la seexan jiray bal waqti ku dhow la seexdo oo waalidku ay ka jignaadaan oo ay muujiyaan ardaydu in aanay fasax ahayn iskuulkii ayaa xiran dhismihii iskuulka ayaa xiran laakiin waxbarashadii way socotaa duruusta ilmaha waa loo diraa haddii waalidku waaye macalimiinta la xiriiro waxaan kaloo macalimiinta iyo aqoonyahanka soomaaliyeed guud ahaan farayaa waqtigan ciriirka ah ee adag in qofkii live ciyaarka wax ugu gudbin kara qofkii qoraale u gudbin kara qofkii eriyada uu degan yahay ilmihii intuu waxu dhihi kara war xisaabta ii soo dir sawir ka soo qaada ii soo dir aan kaaga shaqeeyay sidee xaalku yahay iyo baraarujinta inaynu dhinacaana iska kaashano oo inta waqtigan adag lagu jiro ay caruurteenni aanay dib u dhicine aynu u istaagno sida aynu warbixinta iyo wacyigelinta ugu istaagnay tacliinta ilmeheennana inaanu istaagnaan dadka faraya insha allah insha allah waa muhiim weeye waxaan rajaynayaa in waalidiinta taas ay qaadan doonaan xagga siyaasadda waa sidee soomaalida haddii aan la dhinaca golaha deegaanka oo adiga marka tirsada 2014kii kuwa kale oo fara badan ay dhinaca baarlamaanka ay galeen halka kuwa kale ay u tartamayaan ay ku soo bixi waayeen marka sidee ku yihiin xagga siyaasadda dhinaca golaha deegaanka masaji taa dad Soomaali ah oo gaaray dhinaca baarlamaanka siyaasadda Soomaalida run ahaantii dadka Soomaalida ee dhalinyarada weliba u badan waayadii 15-kii sano ee ugu dambeeyay ama 10-kii sano aan dhaho ugu dambeeyay aad u firfircoonaayeen oo siyaasadda wadamada Yurubta iyo Sweden ka mid tahay oo ay ka mid tahay Norway iyo wadamada kale
siyaasadoodu waa aragtay kusoo booda ma aha sida wadamadeenni oo kale hoos baa laga soo bilaabaa marka waxaa laga soo bilaabaa xaafadaha waaxyaha degmada gobolka markaa kadib baarlamaanka la aada sababeedna way saameen hadda 2018kii doorashadii sweden ilaa soomaali 30,000 ayaa waxay soo galeen golayaasha deegaanka ee kala duwan ee waddanka wuxuu ahaa waxaanu u malaynayaa inaanu ahayn gruubka ama jinsiyadda ugu badan sidaas golaha deegaanka usoo galay markii suudishka laga reebo waxa weeyaan golayaasha gobollada golayaasha degmooyinka waxaa hoose ayay fadhiyaan ilaa baarlamaanka qaranka gabar baa fadhida maxay ahaytoy Leila Cali la yidhaahdo waa fadhida xisbiga cagaaran ka mid ah oo magaalada Yotabori ka soo baxday waxa weeyaan oo ilaa sanadkan ku jirta marka waxaa kaloo jira maaragta ayay Soomaali gudoomiyaal gobol ah baa jirta hadda waxaa jira yar la yidhaahdo Mursal Ciise oo gobol ka mid ah gobollada Sweden gudoomiye ka ahaa oo ahaa ninkii siyaasigii madow afrikaana oo maaragta soomaali ah oo gobol Sweden ah gudoomiye ka noqday buu ahaa hadda ma aha laakiin san doorashada horeeto baa laga wareejiyey hadda laakiin weli waa gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka ee gobolka Doolana la yiraahdo soomaali kale oo badan baa jirta oo iyaga ruuxoodu sidaa maaragta ayay ugu jira soomaalidu waddankan Sweden markaanu wadamada kale isgarab dhigno waxaan aaminsanahay inaanu siyaasadda qayb weyn ka nahay bulshada Swedishka ayna ay nagu ixtiraamaan in aanu nahay dad maaragta ay qayb fiican ka ah siyaasadda Sweden. Waa gartay waa soo koobaynaa xataa waxaan ka maqlay idaacadaha in Cabdullaahi Waaberi nin oran jir uu ku jiray mar galay baarlamaanka iyo kaahin oo asaga markaasi xisbiga Moderaan ka socday lada waa salaamaya. Waxaan ka weydiin rabay laba su'aalood dadka Soomaaliyeed ee ka dhigaysa idaacadda Voice of Oslo. Haweenkan caawa ah maxaad ku talin lahayd marka loo eego cudurka coronavirus iyo marka loo eego dhinaca isku duubnida iyo weliba inay mid noqdaan meel kasta ay ka joogaanba caalamka? Waxaan ugu horreyn kuga talin lahaa markii aan ku bilaabo waa su'aal muhiim ah, waadna mahadsan tahay. Markii aan ku dhinaca cudurkan waxaan rabaa inay Soomaalidu marka u horreysa ay yaqiinsadaan khatarta cudurkan uu leeyahay. Cudurkani waa cudur dilaa ah, kuma xira qof weli oo waayeela qof dhalinyaro ah. Waxa weeyaan waa aad iyo aad dadka u baabiinaya. Marka waxaan kula talinayaa sidii ay noora isugu dardaan inay awaamiirta wadamada la joogo ay raacaan, ay iyagu aanay sahlan ay maaragta ay ku dadaalaan in ay sharciyada raacaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dadka waayeelka ah in aan loo tegin qofkii awooda xataa meel ka baxsan Soomaalida inuu geeyo oo uu meel ku karantiilo oo halkaa ay joogaan oo iyaga taxadar dheeraad ah la siiyo. Waxaan kaloo kula talinayaa Soomaalida waa inaan dhameeto meeshii iskaalmayn lahaayeen meelaha qaarkood hadal iyo hebel waa jiraday iyo hebel buu ku dhacay iyo hebel baa kana uga hela isku celinayo in arrintaana laga waantoobo. Cudurkan Ilaahay baa keenay, qofkaasuu ku dhacona waa cudur ka mid a cudurada dadka ku dhaca. Ilaahay baa maamula inaynu inagu wixii kaalmo ah oo aynu wanaag ah kula dhiirigelin aynu garab istaagno weeye. Qofkii uu ku dhaco ruuxiisu waa inuu duco dalbadaa, isagu ducaystaa oo aanu qarin, uu shacabka u sheegaa kadibna aadaa warhiisoo ducaya a layga tacadaro halkaasaan joogaana layga wardamo. Inaguna guud ahaan aynu qaab boosatiif u wajahno arrintan oo aynu isku dhiiri gelino, iskaalmayno oo aynu isgarab istaagno. Wax eebi meesha ma yaallaan, waxa meesha yaalla cudur khatar oo waddanka yimi sidii aynu markaa aynu cudur midaysan u muujin lahayn. Taa waa dhinaca. Dhinaca kaleeto waxa weeyaan isku duubnida. Soomaalidu waa tan tiraahda gacmo wada jir bay wax ku gooyaan in dadku isku duubnaadaan oo aynu cudurkaana u midowno oo aynu maaragta ayay hadday aan lahayd warbixinta, haddii aan lahayd aynu dowladda la xiriirkeeda. Waxaan ka dardaarmayaa inaynagu aynaan eed isa saarin oo oran cudurka annagaa wadna, cudurka annagaa dadka ku faafinayna, cudurku waa ka Soomaali waa loo caal waayey iyo wixii lamid a. Cudurkoo dhan iyo dunida oo dhan buu ku baahay inaynu markaa hal af yeelano, waxna kama wado inaynu qarinno.
waxaan ka wadaa inaynu si professional ah oo wanaagsan loo wajaho reelona si midaysan wax loogu qabto oo aynu hadalka badan oo macno darada aana dadku iska daayaan islamarkaana dhaqaatiirkeena lala tashado aynu isku duubnaano hal weji aynu ku wajahno dhibaatadan haddaynu dowladda wax ka codsan lahayn haddii aynu warbixin codsan lahayn haddii aynu caafimaadka inala kaalmeeyo codsan lahayn iyo inagu waxaynu isu tari karnoba hal af iyo hal gacan iyo hal maskax oo midaysan inaynu dhibaatadan ku wajahno ilaahayna culimaudiinka iyo maaragtaay dadka aqoonta diinta ulehna maaragtaay iyo dadka muxtarimkaana dadka u ducayaan sidaa aynu ku wajahno ilaahay idinkii waa ka baxaynaa markii laga baxona isku duubnida iyo wanaagga aynu sii wadano waayo yurub waa isbedelaysaa adduunku waa isbedelayaa cudurkan kadib wixii ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiyo inaynu hadda kasii shaqooyinku way yaraan doonaan dhaqaaluhu waa baaba'ayaa sideedaynu ku wajahnaa markii cudurkan laga baxo xataa oo isku duubnideenna aynu halkaa kasii wadano oo aynu maaragtaay ilaahayna tala saarano sidaa ayaan maaragtaay kula dardaarmi lahaa dadka insha allah. Qof studio ay la fadhiya gabar ah waxay ku leedahay soomaali badan caruur badan baa waxay joogaan barnaamada wareegaya marka waxay leedahay magaceeda nashaad mo gasha waxay ku leedahay caruurta barnaamka wareegaya maxaa tala lagu siin lahaa waalidkooda ayay halkan kusoo qortay caruurta run ahaantii waxa weeyaan waa qeyb ka mid ah weeyaan hadda qeybta sababta hadda suudan iskuullada xataa udeen iskuullada hala dhigto waxay dhahen caruurta mar walba banaankii aadayaan marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa in caruurta loo sharaxo khatarta jirta intay la-eg tahay ka ay soo qaadaan ay reerka ay guriga wada keenayaan oo dadkii kaleetu ku halligayaan marka in caruurta ruuxooda wacyigelin loo sameeyo oo lana mashquuliyo oo arrimo kale iyo waxyaalo kale ama howlo kale loo diro si aanu gurigii fadhigiisii ugu noqon maaragtaay caajis oo maaragtaay waxyaalo yaryar loo sameeyo sida tusaale ahaan xaafadda meesha dhow oo guriga agtiisa haddaan la badnayno yiin iyo banooniga oo ku cayaari karaan wax dhiba male oo guriga agtiisa ah xaafadda agagaarkeeda ah marka waa laysla lugayn karaayo reerkii iyo caruurta intay israacaan oo lugayaan iyagoo keligood ah oo ay waqtiga sidaa kusoo dhammeeyaan in yani brogram loo sameeyo caruurta inta guriga lagu xiro aan layska dirinin lala socdo oo hawshoodii iyo howlmaalmeedkoodii qeyb laga noqdo yaraanaysa baahiday u baahanayaan inay dibadda aadaan waa gartay waa bastay waxaa kuwediinaya su-aasha u dambeysa absugulanudeen waxaa weeye of oslo 10 sano iyo 9 biloodee jirtaa wariyaal kala duwan ayaa idaacadda voice of oslo soo xaadiray ayagoo maqasay barnaamijyo kala duwan ee idaacadda ka baahin jiray 3 qeybood ee idaacadda ay soo martay marxaladii kowaad oo idaacadda markii la furay wariyaal gaarhaya 4-10 ay soo gaareen marxaladii labaad oo markaasi ay idaacadda markaa dib loo kiciyey dheeraada lagu soo daray oo maqal muuqaal ah hadda u dambeysa oo markaasi idaacadda voice of oslo ay u guuri doonto studio iyo guri kale ay u guuri doonto oo maqasi la filhayaba in maalmaha xataa la badiyo marka sidee u artaaday idaacad soomaaliyeed oo weegi ama isbuuci hal mar soo gasha oo voice of oslo dad dhalinyaro soomaaliyeed ka shaqeeyaan ma loo baahnaa sidee u artaa idaacaddan soomaaliyeed ee caawa kula soo xiriirtay runaantii anigu idaacadda voice of oslo waxa weeyaan dhowr goor ayaan dhegaystay barnaamijyadiina runtii barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan oo aada looga shaqeeyey weeyaan waana run ahaantii dadaalkaasna waxa u sahlan ma aha qofkii uun arrimaha bulshada ka shaqeeyey baa og howlaha noocaana oo kaleeta waa howlo iskaa wuxu qabtaa waa isxilqaan waxay dhalinyaradu hureen waqtigoodii waxaa laga yaabaa inuu kharash ka galo oo maaragtaay howlaha kansay u fuliyaan run ahaantii aad baan idiin bogaadinayaa waana loo baahan yahay warbaahinta bulshada weliba afkeena soomaaliga ku baxaya aad baa loogu baahan yahay waxaad haysaan kaalin muhiim ah oo u dhiganta kaalimaha kale sida macalimiinta siyaasiyiinta iyo waxyaalahaas oo kaleeto masaajidada qeyb adag oo bulshada ka mida oo bulshadu wacyi gelisa ayaa tihiin waxaan qabaa oo maaragta inaan halkaa kasii wadaan weliba aad sidaa hore u samayseen marar badanna aad sii badisaan
دتك بولشدا مهم كأو إن بولشدا أتكون جارو إلي ورئيسيو كيران معلمين سلام وكرلا ورئيسو دكاتير عيارتو إسبورتي مارك تأورلا هوينكا سلام وكرلا بولشدا ميرك ردوان لدبولو بول بندير الدين يا أول وحسن وعيسان ألك أنا كتير ولا نجلا أدي أضع ما صدت هاي وقت عاور لقاطي عبد الرزاق محمد حسين هبين كان عاوة هكوة هذا هبين في الحال إن شاء الله وأنا سلام هنا هبين ونحسن أدي أضع ما صدتين هبين ونحسن وقت هاي كاسو ها معلن حلبان أخوياها عبد الرزاق محمد حسين وغطر في ورمي برامج إنسا بسوق بقوين وعفتح محمد هذا من نمو وهبين كان عاوة ينقلها في السياسية النبضي هستاس ايو خصو دو غوينه او كله قاني حسن لحن كانو حصاري عبد الكريم فارح قاري عبد الكريم جير اريدنا وحا الفي الله ونحرسته حسن شكو من سياسي I'm
وجيسه